بسم الله الرحمن الرحيم قدومك قولها شعبك قدوم ياشا قديدا قولها شعبك حلي بانا الشرفت له حبناها قولها وزير هذا الحكومة حل قارسين تا يمسولين تكالي يا دمان مرتي شرفت كالي بعض الصحافة وحنكو سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mudanayaal iyo marwooyin waxa sharaf iyo inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bisha ogosto 2020 inaan kala soo qayb galo kulankan aan caadiga ahayn ee anigu aan soo dalbaday kaasoo aan ugu talagalay inaan warbixin idinka siiyo xaaladda iyo wadahadalada socda ee u dhaxeeya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada waa ku mahadsantihiin inaad iga aqbasheen codsigayga aan idinka codsaday idinka dalbaday kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta aan u gudagelin warbixinta guud ee shirkii dhusamareeb waxaan rabaa inaan gudoonka golaha shacabka ee xildhibaanada sharafta leh aan uga mahadceliyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3 sano iyo barka ahayd iyo howlaha baaxadaha leh ee aad suurtageliseen oo ay ugu horeeyaan shuruucda hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya sida sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale sanadkan 2020 wuxuu ku bilaawday duruufo adag oo hakad geliyay hawlo badan oo la qaban lahaa maadaama cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu saameeyay dhammaan caalamka iyo dunida intiisa kale sidaas oo ay tahay haddana waxaa noo hirgashay ama noo hirgalay inaan meel marino 12 sharci oo ay muhiimadiisu yihiin ama ugu muhiimsanaa sharciga doorashooyinka sharciga batroolka sharciga statistiska sharciga duulista rayidka sharciga ka mid noqoshada hay-adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan sharciga furdooyinka sharciga warbaahinta iyo kuwa kale tiro intaas ka badana waadaan saxiiseen aniguna waa saxiixay sanadihii la soo dhaafay 2019 iyo kii ka horreeyey 2018 runtii waxaa qabateen howl aad iyo aad u culus oo marka loo fiiriyo dadkii idinka horreeyey ama baarlamaanka idinka horreeyey runtii aad muujiseen howlkarnimo iyo shaqo badan waana idinkaga mahadcelinaynaa howlahaas hortabinta u leh dhismaha hay-adaha dowladda kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha amniga looma suurta gasheen haddii aydan la imaan dadaalka iyo shaqooyinka dheeriga ah ee ay sameeyeen gudoonka golaha guddiyada joogtada ah iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka 10-aad mudanayaal iyo marwooyin sida aad la wada socotaan waxaa intii u dhaxeysay 12-kii ilaa 22-dii luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada dhusamareeb ee caasimadda galmudug wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotameen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka nagu soo food leh si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada ogaada heshiis siyaasadeed hor u dhacay oo horaan uga hadalnay heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii
kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqeynayeen shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communiqueegiisii uu ku yaalay in dalka uu aado qof iyo cod 2021 shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Union-ka kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay baydhabo oo aan tagnay waa bogaadiyeen beesha caalamka waa bogaadiyeen wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod communiqueegoodiina waa ku qoreen kadibna waxaa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii markay dhamaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal waana ansixiseen macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray waa soo dhammaaday kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part 2 oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aada ugu dhegeen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa annaguna aan la tagnay meesha aana ku adkaysanay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey horena loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jabinin anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii dhusmareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna wax walba waxay leeyihiin aasaas sartaanaan ku jirno haddii aysan jirin ududhexaadkaan uusan jirin uusan aasaas lahayn ma dhismi karo marka dowladnimadeennu waa idinka waa golaha shacabka weyn golaha shacabka waa hay-adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka soomaaliyeed oo 15 milyan ah oo ay tihiin wakiiladii shacabka soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxaad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan warmurtiyeedkii dhusamareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay waqtigeeda ku qabsooma ama ku qabsoonta lagana wada tashado iyadoo hawshaas loo saarayo guddi farsamo oo ka soo baarandega hannaanka doorashada qaabka uu ku dhacayo dhaqangalkiisa implementationkiisa guddigaas oo ka kooban dowlad goboleedyo xubno ka mid ah iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir sida ay Soomaalidu tiraahdaba aan wada hadalno waa aan heshiinno wadahadalku wuxuu sii xoojinayaa wadajirkeenna dimuqraadiyaddeenna iyo inaan siyaasadda dalka aan ku hagno talawadaag iyo is-ogol macnaha qof shakhsi ah hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay dowlad goboleed in qof shakhsi ah uusan wixii jiidan oo ay tahay wax naga wada dhexeeya oo aan leenahay oo tala wadaag ah aan isku qancinno aana isu tanaasulno sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan uu wada hadalku furan yahay oo aan la kala dudin la wada tashado laysqanciyo lalana yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka soomaaliyeed
ee aad idinku matashaan, taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee loogu soo dhuqunayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu ballansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka, iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas-uuliyadiisa ugu horeysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u degan. Waa isagoo weli ka shaqeynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idin caddaynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aanka gaartaana waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan. Haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan mar labaad aan idinku hambalyeynayaa shaqooyinka aan maxaanku yiraahda aad soo qabateen oo waqtiga dheeriga ahna aad geliseen sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucda muhiimka ah ee dalkan hor yaalla. Ugu dambeyntii, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagga leh aad ii aqbasheen oo aad ii soo dhaweyseen. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.